xasan sheekhow codkaygu ha ku gaaro qalbina hayeelo dagaal baad ku jirtaa haddaad rabta ilaahay inuu umuurahaaga saqiro dulmiga dadka wada jooji lix sanaan dhulkaa u joogaa caruurtaydi ma arag waxay dhaleen ma arag guryaan deganahay kama bixi karo waxaanan awoodin baa laygu kallifay ilaahayow i aqbal ilaahayow lix sanaan u taaganah إله وقفك مقعدا وقفك مظلمين مقع قف كما ما من سبعة يضلهم الله في دله يوم لا دل إلا في إلا دله هل تكون إمام العادل حسن شيقو لحسن أن أتوجه دي إذا ما أرد كلا إلمت كأنا وإلمت إلهي كأبرتين وقبق الرحمن الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى waxaan halkan fartiin uga dirahayaa cid kastoy qusayso oo bini'aadannimo dareen bini'aadannimo ku jiro ama mid islaamnimo uu ku jiro ama mid soomaaliyeed uu ku jiro n waxaan ii in sheegahayaa intayadaa maanta meesha fadhido oo ragga halkaa taagan iyo shan dumara annagoo ah inaanu maanta tagnay dhulkii r a ay sumaddiisa ahayd sababta aan u tagnana ay tahay muddo badan baanu ka hadlaynay dhulkaas dhibaatana naga haysatay inay ku soo cusboonaatay dhulkii boob cad oo derbiyo aada u waaweyn lagu wareejinhayo oo si degdeg ah loo dhisahayo inaanu soo bouqanno oonu eegno ayaanu saaka meeshu u tagnay

way nagu soo noqdeen waxay dhaheen madaxdii waan u sheegnay waxaana rabnaa inaad tagtaan stashinka galbeedka ku yaala degmada madiino waxaanu dhar anagu dad badan baanu nahay halkaa ma aadi karno asagaa naga fududa baabuurna wateha noo yimaado sidaan meesha usugaynay oonu maaragtay usugaynay in inta nalala hadla la yihaahdo maxaa tihiin waxaa noo yimid dowr baabuurta maaankurada dheeray cabdibilaah <laughs> la yiraahdo <laughs> laba baabuuro buuxdo ninkii ta xukumna horanagala aa blnagauren aray naga uree a noosoo ureen waa nagugureen nagu shubeen waana xirxireen dadsa korabaa nagu jiray nort baa ka dhacday markii la iswareystay oo raggii maaragtay qeyb ka mida aan u dooranay inay laa hadlaan oo la wada hadlay waxu ninkaa yihi anugu amar ayaan qabaa ciddii meesha shimbirti halkaas soo istaagtana waxaa balan ah inaan maaragtay katiinad ku dhajiyo amarkaasna wuxuu ka yimid madaxweynaha dalka

hadduu meesha ku soo noqdo w dhaftiiswycidda ay qusayso hadday baarlamaan tahay iyo haday gole wasiire tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday raisal wasaare tahay warqadaa aan hayo cumar tugumbe ayaan kasoo saartay documentigaygii wuxuu ku dhumay dagaalkii ehliga ahaa eed maxamed siyaad bare markii iyo jabhaduhu dagaalamahayeen ayuu documentigaygii ku dhumay cumar tugumbe ayaan ka soo saartay anoo dibad ku nool oon dalka ku noolayn lacag baa laga qaaday dalkana waxaan u imid inaan dhulkaygi helo markaan soo helay sugnaashadaas sanadkii lixaad baa ii socdo lixdaa sano dacwaanu ku jirnay meel walbaanu tagnay waxaanu anigu aan goobjoog ka ahaa inaanu la kulannay laba guddoomiye yariisow baan la kulana oo cumar finish baan labo jeer la kulannay

maxkamadeed faylashayaday ku xiran yihiin haddii noolo osto loo baahnaa mid madaxweyne iyo mid kalaba way ku xiran yihiin dhulkaas oo saddexdaa sano oo la sheegay u kala qaybsan dadkii lahaa ayaanu nahay dhulku sharci buu leeyahay dawladdu hadday dhul u baahato oo baahi dhuleed a ay dawladdu maxaanku idhaahdaa ay ay dhul u baahato oo dadweynaha ka qa qaado dawladdu waxay ugu baddashaa dhulkaas dhulla qiimo ah oo meesha uu ku yaallo iyo qiimaha uu leeyahay la mid ah bay ugu beddashaa dowladdii dhul nagama qaadin oo baahi dowladeed intay timid nogalama qaadin dadweyne annagoo kale ah oo sharcigaas aan haysan ee waraaqa maxaan ku idhahdaa xataa aana arag inay xataa kuwa cadcad haystaan aana war u haynin ayaa dhulkii qaadanaya laana qof anaga naga mid aho weli waraaahaas <muchas> arkay dadkaas ay haystaan m ma jiro war miyaad aragteen waraaaa lagu hayst dhulka ama lagu wareewaa marka dhacday dhulkaasu inuu xukun hore lahaa ku dhexo lahaa ku dambana leey oo hadda ay maxkamada gobolka ay xukuntay gobolka markay xukunto hadaan racfan lagaa qaadan waa in fulin lagu siiyaa fulinti ayaan waxaanu sugayna intaasoo bilood guddoomiyihii xukumay baa naga dhuumanaya maxaan ku idhaahdaa balaayadu meesha nooga timid ma naqaano waxaan marka intaas oo cabasho ah u diraynaa dawladda dadka ugu sareeyo oo go-aanku ka fulo baan ugu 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 u diraynaa waxaan u dirahayaa dadka dhulka dhacahayo ama ganacsato ahaada ama ninka magaciisa uu nagu batay oo la yidhahdo ali yuusuf ninka la yidhaahdo hebelkabaa le ninka laleeya maxaanku idhaahdaa kuwa ganacsatada ah oo nin ka mid a uu wadaadadii hore oo soomaaliya u ku jiri jiray ina nuurdini laleeyah ina nuurdini laleeya oo wadaadadii horeo saxwada ugu horreeya ku jiri jiray oo aan aniguba xataa garanayo haddii arimaha la sheegaya aad adinku tihiin ilaahay baan in baryahayaa

ma xasuusta hadda maxaanku ihada saxaabiga magaciisie intay sheegtay hebel dacwadiisii iyo allabaryigiisibaa i haleelay ayadoo indala oo dhacdhacayso ceel ogu dhex yaalay meesha ayay ku dhacdoo ku dhimatay waxaan maanta leeyah lix sanaan dhulkaa u joogaa caruurtaydii ma arag waxay dhaleen ma arag guryaan deganahay kama bixi karo waxaanan awoodin baa la igu kalifay ilaaha waxaan inkiga baryey hadaad ganacsato tihiin iyo haddaad ninka hadda magiciisa aan sheegahyo tihiin iyo haddaad xildhibaano tihiin iyo wax alla waxaa tihiinba ilaahay waxaan inkiga baryay inayna xoolahaa calfanin ilaahay musiibo deg deg ah oon ummada kale ayka ayn aan ku dhicin umada kale oo soomaaliyeed oo muslim a ayna ku dhicin ilaahay musiibo deg degah ilaahay musiibo deg deg ahan in weydiiye iaia meelyna ka filaynin ilaahay inuu inkiga keeno ilaahayow iaqbal ilaahayow lix sanaan u taaganah ilaahayow qof kama qaadan oo qof kama dulminin magacayguu ku soo baxay ilaahayow i aqbal intaas ilaahay baan weydiista subxaanahu wa tacaala waxaan kaloon madaxweyne kuu sheegayaa qof kasta inuu leeyahay xasan sheikh baa isoo amray waa amar xasan sheikh baan ku shaqaynayaa cali yusuf waxaa laga sheegay inuu yidhi asan sekh amariisaan ku shaaynayaa nimankii ninkii maantana iriray onuiria hadeera soo dawamarbaankumara asan baaku a ofkst oo ll ad waaleiin amarka aa baa kun madan d hadii madaye tahay waa dhul iyo dad maiin matqakgu soo eli amabagarama m warwarkaas mid biliigaransmah

هدي أديك إيه فم الكاجي أيه وحسان وحسمين أيه إلهي حجات كجلي أنا كمدة هي وعديك كمدة هي لكن حجات إلهي كجلي وأكتها سبعة يضلهم الله في دله يوم الله دل إلا إلا دله محاكم راه ذا تضبك مدة إلهي الدومدي سينو هرك هرك أرشق سعر هرين يوم القيامه maalinka aan jirin ilaahay hooskiisaas maogy hoos kale uuna jirin waxaa loogu hormariyay imaamu lcaadil baa loogu hormariye haltakuuna imaam lcaadil xasan sheiow lix sanaan u joogaa caruurtaydii ma arag dadka kaleo ila midka ahna waa ila mid ilaahaygii ku abuurtay nooga baq hadday caailadaada tahay naga celi hadday madaxdaada tahay naga celi naga cesho ummadda adaa xukuma xasan sheow أتكي جو حكوا جارو قلب النحيلة دجال بات كشرته هذا إلهي إنه أمورها قصة قرو دول مجدت كودة شوتشي دول مجدت كودة شوتشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته